bulshada midki wadi lahaa walaalayn lahaa waa magaca hantilay waka watani watankiisimo wasani bariye farxalo qalee waka watani watankiisimo wasani bariye farxalo qalee waxaana farxad weynaya inaad maanta garab taaganahay mid ka mid ah dadkii la soo halgamay ee xisbiga wadani la soo halgamay oo waa daaruud. Halkan waa laga sheekeeyey daaruud tilmaamaha la sheegay oo dhow uu leeyahay waa nin adag, waa nin adkaysi badan. Xisaabta mucaaradku welintii dowlad bay gaarin oo 10 sanadood ku dhowaad ayuu ka mid ahaa xisbi mucaarad ah oo aan dhaqaalo bixin, oo aan dhaqaalo lahayn. Marka duruufaha 8 sano adkaa xisbigu soo maray, waxba kamay bedelin daawad. Daawad waa ragga xisbiga ku tabacay 7 sano wax fulay. Maanta hadduu dabac yeeshayna xisbigu wuu garab taagan yahay siduu dhan yahay daawad. Marka hore fariinteeda gudaha weeye taageerayaashu inay isdiiwaangeliyaan. Qofka haddaan isdiiwaangelin daawad uma codayn karo. Fariin muddo wangelayaa oo dhammaan shacabka reer Soomaaliland maadaama aynu imika u diyaargaroobayno doorasho golihii wakiilada iyo golihii deegaankaba in muwaadin kastaa si xaqiisa u helo oo isu diiwaangeliyo. Waxaan rajaynayaa in diiwaangelintuna si wanaagsan inoogu dhammaato, doorashaduna si daahfuran oo xor iyo xalaal ay noogu qabsoonto. Waa la tartamaya, axzaabtuna way tartamaysaa, muwaadiniintuna way tartamaysaa. Marka wixii natiijada Ilaahay la rabo, laakiin innaga waajibkeenu waa inu jadaalno. Marka waxaan idinku baaqayaa inaynu dhammaanteen sida maanta aynu ugu soo qayb galnay munaasabadan, aynu u soo camirnay in maalinta cod kale aynu ugu soo baxnay daawada. Daawad fariintiisu way cadday. Daawad fariintiisu halkan ka jeediyey ee u jeediyey innagana inoo jeediyey shacbigana u jeediyey way cadday. Wuxuu halkan ka caddeeyey inuu halkankiisu yahay inuu dalka naftiisa siiyo oo sharciga ku adkaado oo anigu haddaan madaxweynaha ahay oo loo khaldamo iga soo horjeesto waana ku ammaanaya. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Daawad Daguul baan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arda TV, kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan islamaraanta sina ku cajab geliya. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa. Mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV, kala soco warar iyo barnaamijyo aad u xiiso badan islamaraanta sina ku cajab geliya.
sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan isla markaana sidoo kale wajib gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan isla markaana sidoo kale wajib gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan isla markaana sidoo kale wajib gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan isla markaana sidoo kale wajib gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan isla markaana sidoo kale wajib gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan isla markaana sidoo kale wajib gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan isla markaana sidoo kale wajib gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV. Halkani Warda TV. Kala soco warar iyo barnaamijyo xiiso badan isla markaana sidoo kale wajib gelin. Sidoo kale waxaad ka daawan doontaa maalin walba dhacdooyinka caalamka ka dhaca. Fadlan nagu soo biir oo bartaanu ku leenaa YouTube ka subscribe sa mahadsanidiin. Warda TV.